ولكن أخيراً دقيشتاي ومر كلا يبرامجكي حاشي يحقت مدرسة سجستي وأعرب عن كل فجورنا أريما مقدقدة سماري جودهن يولي بأريما سياسة وحبرامجكي إن ما تينوغو مرتيا أقويهن كسر شيء ده قبل هذا وقوي جدلك سماريا وأقويهن محمد عمر وكسوغان مجال كولومبوس دلك أمريكا محمد عمر ومركو وريسا وقت قالك إيو وكريم هاد علينا إن أنا جلست وقريب قش برامجكي حاشي يحقت مدرسة سجستي وحن تعلالها محمدو إنا وحكاوي ديو قودهان حالبدا سياسات دالك الصوماليا مادام عاد كميت هاي دادك انت بضان اندعا كوهاي حالبدا دالك أقويها ندي دالك الصوماليا دو حبرتين عاد كميت هاي. بسم الله الرحمن الرحيم أهد بادو مهد سنتهين سيبا سلمان حاشي برنامج كاغن أهد يأد باني نيقوم هالنقل يأفر صدى يو وقت قادر وصو شرفتين وحن كلون سلام يا انت دقي سنة صوماليات صومالي نمضة شعل جعل مقرن يسا حور نمضة يو هيك سيقا مستقبل كقر نمضة صوماليات تمان أدبن ني سلام يا سعيش عدام فسو نقضو سياسة صوماليا وقت قادر تاقين يا مرحلة دا يمرايسو وحن ملا يعني واللي بوكا دركسي هاي وحالا مرايا مرحلة سوق جبل جبل ليس وقتي دور مقرن ليس دورة دراسة مجا هاي حسن شيخ لوجو دورتي لأن ربع اللو جد بو ربع ركون يلحق بقول لوجو جد بو مقرن ليس مرحلة كلا أو رسمية سن أو لوجو جد بو وهي ندعم كي لجو هالشيء ها فدرالكا كوبالله الصومالية سيدي لوجسو أبوري لها إذا مع في مرض قضاء وعدالتك سليسا مركا هل كاينك اللهم ريو واحد مودا إنو شكوك بغني إيو بدمدو بغني إمي كاي كجيران ليشا إسفهم الآن سياسيين تا يما مرقبولة دادا ماان تتاقن إلا الربي إلي وقود بان مرحلة بان ماان تتاقن وقود بان مرحلة ومدى الصوماليات قارني بدي دي يمد بدي دي سوء عرسة وحور تاغن عقبالة بضن عقبالة بضن اي كدشين مصالح قارة يم مصالح اليهين داد يوكالي او مقران ايسا استيك ولدريسا او فراها كوليجيري مدبا سياسة دن صوماليا او كم ديهين ودمدى صفقه هوري يبليش عالم قوة مركا ودن كان يدب تيسي ولو قبا وحويان عدوغي كلا مجران يساكر دحقا قادم يدا كتيرا مركا سياسة دا صوماليا وقت قانا مرايسو انو حنا ميسانا ينين ولو حبك الدوين عرقال دب بدن باتيرا يكسي لما دا كوريا اللي حدا بقولا هاي دورشا ينا كان عدو هل عط يهلقف واحد مداري تشليدو ينين مجران يساكر سانسان تطالا ينين وحبك سوى الناس عدين مركا waatay maxamed adigu waxaad ka soo jeedaa gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya waxa ugu badan ee dawladda haasan ee barnaamijkan ay ku faanto waa arinta federalismka ama fidinta maamulada dabcan waxaad ka soo jeedaa gobolka awdal ee darafka galbeed ee dalkeena Soomaaliya dadka awdal ku dhaqan waa dadka ugu minimada jacal ama waxay ka mid tahay ugu minimada jacal ee umada Soomaaliyeed waxaan moodaa dawladda xamar fadhida inay ayadu leedahay hadii gobolada shabeelada dhexe iyo Hiiraan maamul loo sameeyo halkaas aan ku qatinay Soomaaliyana waxaan u sameeynay goboladadii waan dhameystirnay dadkan reer qoyiga ah midnimada raba ayagu Soomaaliya ma ahmiya muxuu malaha dawladda Soomaaliyeed inay Soomaaliya u taqaano wixii gobolka nugaaro ugu shay wallahi Suleyman waxa su'aal fiican weeyaan laakiin mushkilada meesha taala waxa weeyaan dawladdan Xasan Sheekh maanta jirta waxay horta ku mashquulsan tahay oo ay saareysaa iyadu magaranaysa mudnaanta waxay siinaysaa Soomaaliya koonfurta inteeda kale oo waxay doonaysaa bal inay iyadu marka hore soo xakamayso maamulo taagan
oo wax ku qoola oo ma garanaysaa systemki iyo nidaamkii federaalka waafaqsan inay ka soo dhisto marka hore habase ahaatee waxa ahayd inay iyadana il gaara siiso oo ay ma garanaysaa tixgeliso maadaama ay ka mid yihiin gobolladani gobollada sida aad u sheegtay xorriimada iyo midnimada soomaaliya jecel inay iyada laftigeeda ay ma garanaysaa tixgelisiyaan oo barnaamijka ka qaybgeliyaan laakiin nidaamkan iminka taagana xasan sheekh warboodka ka yahay isagu waxa ka go-an inuu horta koonfur brioritiga siiyo waqooyiga ama meesha somaliland la yidhaaho isagu waxa uu doonayaa inuuna isku taataaban iminka waqtigan xaadirka ah oo uu isagu leeyahay siyaasadaada iyo higsigaaga iyo carqaladaynaysaa laakiin gobollada waqooyiga hadday taa khaatuma iyo hadday awdo labaduba waxay u taagan yihiin ama xasan sheekha usoo jeesto ama iyana usoo jeesane waxaa ka go-an inay iyagu iswaafajiyaan oo iyaga oo gaara outer state iyo khaatuma labaduba dadaalkooda usii wadaan siday uga mid noqon lahaayeen federaalka iyo maamul goboleedada soomaaliya waa tahay mar haddii aad leedahay yacni madaxweynihii iyo dowladdiiba waxay ku mashquulsan yihiin dhinacii koonfurta soomaaliya iyadoo ina ognahay koonfurta lafteeda in khilaaf badan ay abuureen meen oo maamuladii la sameeyey lugajii dambe iyo dhibaato badan ay kasoo gaadhay maamulkii u dambeeyey galmudug ilaa hadeerta uusan madaxweynuhu si geesinimo leh u cadeenin meesha xududiisu noqonayso arrimahaas oo iyadoo dhinaca koonfurta weli kasii jiraan hase yeeshee dadkaynan kasoo jeeda siyaasiyiintiina kasoo jeeda goboladan waqooyi ee midnimada soomaaliya doonaya gaar ahaan goboladan sool sanaag iyo cayn iyo awdal sidee ayaad u wajahaysaan marka dowladda soomaaliyeed sideese doonaysaan inay federaalka uga mid noqotaan mar haddii dhinacii madaxweynaha iyo dowladdii xabar fadhiday aysan waxba ka hirgelin wallaahi horta waxa weeyaan runtii maanta ma odhan karo waxa taala wada shaqayn masalan shucuubta kasoo jeeda waqooyi ama gobolada kasoo jeeda waqooyi ee hiigsanaya ama doonaya inay ma garanaysaa federaalka soomaaliya ka mid noqdaan siba awdal iyo khaatimo waxa weeyaan mashkiladuna waxa weeyaan deegaan ahaan halka ay kala degan yihiin iyo sida iskugu xidhmi lahaayeen baa waxa weeyaan dhibi taallaa maanta oo awdalna waxa weeyaan darafka kaley taallaa khaatumana waxay ku dhex jirtaa ma garanaysaa somalilan iyo puntland ku jirta mowqicada ay kala degan yihiin baad moodaa horta inay carqalad ku tahay xasan sheekhna sidaa aan sheegay maanta diyaaru ma aha wuxuu isaga laftigiisu la wareersan yahay sidaa aad sheegtayba maamulada cusub ee uu maanta doonayo inuu ma garanaysaa ka hirgeliyo koonfurta soomaaliya caqabadaheedu iyo dhibaatooyinkeedu iyo murunkeeduba badan yahay distoorkii oo aanan qixnayn distoorkii oo aanan dhammaystirnayn marka waxa weeyaan arrimaha soomaaliya salmaan waxaan filayaa inayna weli waxba ka dhoweyn labadan gobol ee aad ma garanaysaa carabdaasana waxa weeyaan labadaasi sida aan kuu sheegay way dadaalayaan oo waxa weeyaan maanta idina uma maqno dowladda federaalkana taakulayn iyo kaalmo adag kama haystaan meesha caalamkana kama haystaan iyada laftigeeda laakiin waxa ka go-an iyagu inay isku tashadaan inay iyagu siday isku maamuli lahaayeen goboladooda waxa silin lahaayeen ay u maamuli lahaayeen uguna biiri lahaayeen maamul federaalka soomaaliya ay falankeed qabtaan taasaa markaa meesha taalo oo ka go-an labadaa maamulba waata maxamedo laakiin waxaa jirtay kun iyo sagaal boqol iyo konton iyo sideedii gobolada sool iyo sanaag iyo gobolka awdal oo xisbi la yidhaahdo u s p ay samaysteen miyaysan haddeerta maxaa ku jaban hadday 1959 ba samaysteen in xisbi oo ay shir ku qabsadeen gol khaasuno laascano duleeskeeda inay haddeertana ay arrimahaas dib u abaabulaan oo halkaa kasii ambaqaadaan maadaama dastuurka aysan ku qornayn in labada gobol ee israacaya ama gobolada saddex iyo wixii ka badan israacaya ay xuduud yeeshaan wallahi waa su-aal fiican suleymaan waktigaa aad iminka xustay 1958 wuxuu ahaa wakti
صومالي نمضو يوم نمضو أي آد يا آد أسر ريسي ذات كنا أوهر رادنايان يعني استعمار كبحان وإهلان أمت صوماليات يدولة صوماليات 1958 مركي قبل هذا وقويقة حر نمضة أي قادن أيين نسيب هناك لبضن قبل هذا باريق يقلباتكو وحي كبهو بين حسب وطني أول أورنجي لـ USB صوابت على أسما يسنتنا وحويا وقويقة مركا وحي جري لبا حسب وقرة حسب الأورنجي SNL يحسب الأورنجي NUF لبضا حسبنا وحي إسكالها باشا دحقه وقوية لبدا حسبي حسبك أسنال وحسبه تاقنا أولها حسبك جعل مركان من نبضا NUF حسبه تاقنا أولها وربال إنتي نكتقاري الناس أن وحكبرنا إنو أي نكتشو من نبضا الصوماليا أو أي نقاضنا وضعي أي كتشيران مثلا نمان دوردي لورنجيري كومن والدك سي أي نمركا أن وحون نقلو مركا طبعاً مركي أي كربيح وين واحد سمايسين مركا شيغان قلبات كا يبارقة وهايد أوضن إيه سوريا السناق مركا إن أي كتغين سقال أوضي وكسو عدا أوضل أي تغين مركا سول تغين هل كان هو تغين باريه مركا هرتقاها لغانا تشدين مركا وضعيغانين لغوسي جيري كرين لبادن حسبية اسكو مرونسان أي كربحين sidaas ay ku sameeyeen oo ma garanaysa gol khaatimo aan madal lagu sameeyay aan xisbigan la yiraahdo USB halkaas lagu soo boobay xisbigaasi loolankii iyo tartankii buu ka qayb galay xisbigaas uu ahaana ki keenay bidnimada marka umada Soomaaliyeed ay ku hana qaaday ee ay ahayd intaas oo dhisu xadsanaysay xisbigaas ka keenay USB loor jiray imikii haa waxa weeyaan Soomaali dawad ciga ma joogto wadci la burburay oo la baabay iyo la maraya oo magaranaysan nin ninka kala dabeysanay oo qabyaaladii meel fan marayso haba saahate wali beerahan dhulkan degan ee berigaaba sameeyay wali way caafimaad qabaan Soomaalinimadiina oo beelaha qura ama deegaanada qura ay ku hadhay ee u haraadan inay wali soo celiyaan waxa la yiraahdo midnimo iyo Soomaalinimo nasiib darro waxaan u suura galeen imika sidii hore baan u sheegay duruufaha taagan ee ku gaadaaman meesha ayaanan u saamaxayn laakiin hadii loo dadaal galo waxa weeyaan waa laga mid dhalin kara isbahaysigu soo noqon kara guuriyay shalay keenan waxaan filayaa inay gaari karaan hadii dadaalkaasi maado waadon kaga mahadcelinaya markale maxamed waxaan jeclaalahaa inta adeen waxa ka arimaha bal minimada iyo bal waqooyiga aanu kaga leexan gobolka awdal markay inuu soo noqono maamulka awdal state xagee buu ku dambeeyay maamulka awdal state wuu jira Suleeman maamulkaasi waa maamul jira haba saahad deweyn wada ognahay dibta ka taagan gobolkii gobolku lamid maaha gobolada kale ee Soomaaliya iyagu maamulkooga iyo deegaankooga runtii u gacan banaan dibta meesha taagan waxa weeyaan gudihii dadkan gudaha oo inuu la soconaayo muddo dheer oo wadankani baabaha dadkan gobolada awdalku waxay ku jireen maamulkan Soomaaliland maamulkan oo markaa fujilida ay ku jireen ahayd nabadgelyo iyo wada noolaasho dadka ama beelaha wada degani sidii u kala badbaadi lahaayeen sidii u noolaan lahaayeen aba saahate shicibku wali waxa weeyaan hiigsigoodii ahaa inay danahooda ka tashadaan oo iyagu ismaamula waa halkii buu taagan yahay awdal isteedna taasi u taagan tahay taageeradeedii iyo shacabigeedii iyo intaba way haysataa waynu la soconaa hawlgalaha ay samayso hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay siyaasiyanba tallaabooyinka wax ku oolka ee qaado waynu aragnaa oo hadii goor waynu la soconaa marka awdal state awooddeedu intay doontaba leekaatee laakiin dadaal bay ugu jirtaa inay gobolada ay ka soo jeedo
ay maamusho oo dadkaasi iyagu ismaamulaan. Waa tahay Sultan kamid ah salaadiinta deegaanka awdal dabcan ayaad ka soo jeedaa siyaasiyiinta kamid tahay wuxuu hoggaaminayaa jabhad markaasi ku sugan dhulkaasi ama gobolkaasi awdal iyo hareeraheeda maalmihii u dambeeyay howlgallay sameeyeen tallaabo ay ka qaadeen magaalada Boorame waxaa halkaas lagu dilay askar Soomaalilaana oo ay sheegeen inay dadka dhibaato ku hayeen marka sidee baad isku waafajinaysaa Sultan iyo maamul iyo Sultan asagu gaarsiinoo halgamaya see isku waafajinaysaa labada arrimood. Wallaahi runtii horta waa su-aal wanaagsan laakiin waa inaan ogaano kolleyto dadku hadduu aw dib iyo caburis kolley dareemo cidun baa u kici lahayd. Waxaan ka hadlayaa gudaha markaa ninkan Sultaankii dee waa nin dad mar garanaysaaye isagu mas-uulka ahaa dadka gobolkuna mas-uulka ahaa waxa uu ka diday iyo uu ka tegay uu ka magaranaysaa ka baxayna waxa ahayd dulmi iyo caburis iyo cadaalad darro. Horta runtii aad baan uga xumaa inay dhimasho timaado oo maanta looma baahna inay dhimasho timaado oo ay magaranaysaa nafi ku baxdo dhiigga aad iyo aad baan uga xumahay habase ahaatee laakiin dadku haddii uu waxani ka bato culayskii cabarisku ka bato way imanaysaa inuu isagu difaaceeda iyo magaranaysaa badbaadadeeda intaba la yimaado. Marka arrimahan horta sida u dhaceen tafaasiisheeda runtii ma hayo cidda ka dambaysayna ma garan karo oo maanta aanu kuma sheegi karo laakiin waxaan ogahay xaaladda gobolka taagan inay tahay xaalad cakiran xaalad ma garanaysa aanu dadku raalli ka ahayn. Shicibku waa shicib ma garanaysa cadaalad darro iyo dulun iyo caburis ee ku jira dhimashada iyo toogashaduna ay iska tahay ma garanaysa wax rakhiisa oo waynu arkayna ilmo yaroo waxaa loo xugalabsaday aanay jirin oo meesha ku dhintay. Haddii dee askar lagu laayay nidaamka meesha ka jira wuxuu ahayd inuu wixii falkan geysay ka daba tago laakiin ma ahayn in ma garanaysa ay noqoto xasuuqa la iska dhaco iyaal aanan dembi lahayn la iska laayo dad aanan dembi ku lahayn oo ma garanaysa karaamo iyo sharaf leh hadday bacmishtari tahay hadday salaadiin tahay hadday cid walba tahay hadday qoyaan tahay la xaabiyo oo la xidho jela laga buuxiyo aanu dema garanayo sharciyada halkaa laga keenay waddan aan muctarif ahayn oo caalamkii aanan ictiraafin inuu dadka sidaa u caburiyo jeelasha ku guro sidaa u laayo oo waxa runtii laga xumaado. Marka su-aashii ahayd Sultaankani kolleyto waa tahay taagan yahay uun shicibkaas unbuu taagan yahay dhibto haysato isaga iyo awdalisteed iyo ciddii kaleba waxa weeyaan dad ka damqaday weeyaan waxan. Waa tahay qurba joogta kasoo jeeda gobolada gobolkan ama gobolladan galbeed ee dalka ee gobolka awdal ugu magac dheer yahay ayagu halkeeday ka taagan yihiin qadiyadan aad ka sheekaysay iyo deegaankan caburinta faraha badan aad sheegtay inay Soomaaliland ku hayaan iyo halgankan haatan uu cimaamada u qaatay ee Sultaanka iyo maamulka iyo jabhada sugan. Wallaahi runtii qurba joogu meel kastoo joogo aad iyo aad buu ugu xun yahay waxa ka dhacaya deegaanadoodii duruufta haysata dadkoodii aad bay uga xun yihiin intooda badan. Waxa weeyaan maanta cid alla cid kasta oo dulmigaa ka dulqaadi karta ama u hawlgasha ama u dadaalgashana way u taagan yihiin way garab taagan yihiin taageeradoodana way muujinayaan. Waxaan filayaa kolleyto dee wuxuu wax abeen qura dhicaya maaha waxaan waa wax iska soconaya waana la arki doonaa dadaalkaasi midheeda waa la arki doonaa mar un baana la arki doonaa sida ugu dhaqso badanna waa la arki doonaa. Waxaan ka dhacayaa meeshana waxa weeyaan Suleymaanow maanta waqtigan la joogo adduunku way soo dhammaatay caburis iyo xasuuq iyo jeela la iskeeyaa oo iska soo dhammaatay. Waxaana waxaan u malaynayaa nidaamka ma garanaysaa Somaliland
oo waxa soo maray oo waxa u baahan yahay isaga laftigiisu dii daradii shalay ka soo ordeen ee ay magaranaysay goorida u soo go'een hadii ay magaranaysay go'aansadeen inay sidii oo kale ku dhaqmaan nihaayadeeda iyo wuxuu ku dhammaaday waa la ogyahay oo taani waliba ogyahay wuxuu ku dhammaanayo marka dee waxa weeyaan ha lagu talagalo waxaan maalinba soo gabagaboobayaa insha allah waa tahay ugu dambeyntii maxamedow waa maxay adoo fursadan ka faa'iidaysanaya fariintaas leedahay dadkan soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer awdal stay hawada umar wallaahi reer awdal aniga fariintaydu waxa weeye kolleyto in nabadda laga shaqeeyo abalaadu waxba ma keenayso in dadku midoobaan oo ay noqdaan dad midaysan oo isku tiirsan dantoodana meel uga soo jeestaan maanta wadciga maanta ka taagan soomaaliya waynu arkaynaa soomaali waa wada qabiil iyo deegaan reer walbana xaq buu leeyahay inuu isagu ismaamulo dadkani maanta haddii ay maanta iyagu diyaar u yihiin inay ismaamulaan fursadeedu waxay haystaan iyagaa madaxweyne isku noqon kara iyagaa wasiir isku noqon kara iyagaa generaal isa siin kara waxaan leeyahay colaadda ha laga waantoobo ha laga fogaado runtii laakiin xaqa sidii loo raadsanayo waa la helayaa oo dariiqyadeedu way badan yihiin in loo raadsado waxaana sidii laiskaga dulqaado ilaa laiskaga dulqaado taasaan reer awdal odhan lahaa soomaali inteeda kale soomaali meel kasoo jeeda waa isku wada mid duruufta maanta taagan waa duruufta aynu arkayno waddankii waxba kama dhawo soomaaliya meel socoto lama yaqaano cadow badan baa hareysan midnimadii meesha way ka baxday soomaalinimadii way ka baxday qaranimadii way ka baxday badaheedii baynu arkaynaa jiiliskii iyo generationkii uu soo kacay baynu arkaynaa badda ku daadanaya waddankeedii oo la kala qaybinaynu arkaynaa ma garanaysaae cidda ku gool aftamaysa ee ma garanaysaae maanta ku tagrifaraysa aynu arkaynaa dadkan waxaan odhan lahaa waxaana laga waantoogo maamul goboleedadan iyo isqaqabsigan iyo xukun raadiskan intoo laga baxo in qadiyadda weyn iyo midnimada weyn iyo safarka weyn ee meesha sare taagan ma garanaysaae la hiigsado laga tashado maanta waxa rubco qarni baynu maraynaa 25 years baa dhammaaday oo laga sii gudbaya halka la marayana waynu arkaynaa waxa weeyaan waddankani khatar buu ku jiraa faruhu kasii baxayaa gacanka uu galayaa soomaali inta ay dhowdahay waxaan kula talin lahaa in laga kaco oo waddankan lagu soo dabaalo midnimo iyo qaranimo intaasaan odhan lahaa aada iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa aqoonyahan maxamed cumar oo khadka telefoonka madasha sigista ee barnaamijka xaashiya xogta noogu waramayey aada iyo aad baan injineer kugu mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga aad na siisay iyo fariimaha qiimaha badan ee aad ummadda soomaaliyeed u jeedisay